saaxiibadiisa ba dr dairi dahibadiis ba qocod sadan warniyo khibrada aad leedahay jaamacad waa ku furan kartaa ma jaamacad samaysatid ee marar badan jawaabtiisa waxa ay adniyo aniga intii hadda de aan qaban karo waaba ka qabtay baaxada tacliinta anigu oo number of it ku shaqeynayaan gaarsiin la ahayn quality ga maskaxdeeda ku jira laakiin hadii aan faa'iido ka raadinta arday culayskaas inta ka badan inuu ugu yimaada laga yaabo ee daahir intaan saaxiibka ahayn waa nin ku fiican afkaarta abuurida afkaarta curid waa fikrada dhalintiisu waa zaa'id dad badan oo isku keena yaqaana waxaan u sheegaa dadka oo afkaarta in laga qabto si degdeg ah u baahan waaye yacni wuxuu caawa waa ku dhalinaya habeen dambe mid kaleu keeni karaa qofkii ka faa'iidaysan kara wax badan oo ka faa'iidi kara laakiin qofkii aan aqoonin waxaa laga yaabaa inuu u qaato qof dadka la yidhahdo khiyaalkooda waa waasac marka sheekan way sheegtay hadda ka hor dad ku dhalilaya arrintaasoo leh war ninkaan niyo waxa uu sheegaya wax soconaa maaha yaa sheeko uga sheegtay hadda ka hor ka dhex dhacda qoyskeena yaa yani waa la isu jawaabay nin la dhashayaa marka nin sida daahir oo kale ahaaye nin afkaartiisu ay furan tahay marka aabe u jawaabay wuxuu yidhi ni waxaas aad sheegayso waa khiyaalu yidhi mogta marka wuxuu yidhi haddii aan khiyaal jiri lahayn diyaarad miyaa la kicin lahay qofna diyaarad ma duuliyeen haddaan khiyaal jiri lahayn dadka koowaad oo diyaarad ka fakeray baalala intay samaysteen ay duulaan soo lama dhihin sida cabaas ibn farnaas iyo intii ka dambeeyeydaba dad aanaba ku dhintay oo u maqan gudoomiye daahir wuxuu ka mid yahay ambassador daahir wuxuu ka mid yahay dadka aan ku ogahay afkaarta furan caawa marka waxaa isugu darsatay oo hadaada nala weydiiyey ma siimadaa laga soo gutinaya mise washingtona xafladiisa loogu dabaaldegaya marka waxaan nihi dad badan oo safiiraha la magacaabe shaqa intaa leegna looma qaban inay xafladda waxay daaran tahay siimadaasa gootinaysa gudoomiyaha si aad usbeyn iyo culayska looga yaray gudoomiye dhulka aada u socoto ariga maraykanka waa meesha hadda talooyinka ugu badan oo adduunka ay yaalaan soomaaliya waxay kaa rajaynaysaa in aada tallaabooyin waaweyn oo xiriirka soomaaliya iyo maraykanka hagaajiyo aada qabato dadka soomaaliga ah waa dad aada u faan jecel runtooda iyo jecelkooduna in badan uusan isla filayn waxaa laga yaabaa inay ku faanaan ay yidhaahdaan waagii hebelna maraykanka saas aan ugu jawaabnay waa hebelna waaba nagi dhulka ku jiidnay waa hebelna waa nagi saan yeelnay laakiin dad badan oo adduunka ka mid ah siday maraykanka ula noolaa lahaayeen waqtigooda geliyaan marka dowladdu waxay ku dirsatay in dalka maraykanka aada ka keento xiriir fiican oo wanaagsan oo dowladdeeda iyo dowladdeenna dhex mara waxaa labo ah oo lagugula dardaarmaya safaaradda aada tagtay waxaa loogu talagalay inay u khidmeydo dad soomaaliyeed safaaraduhu waxay ka mid yihiin meelaha waana ku faraxsanahay wasiir dowliga arrimaha dibadda inuu joogay meelaha muwaadiniinta soomaalida ay ugu cabashada badan yihiin ay ka mid tahay safaaradu oo safiirka iyo dadka la shaqeeya ay u haystaan qayb yaroo ayaga la siiyey inay tahay marka ayna kula dhaqmaan muwaadiniinta take it or leave it waxaan saas waaye hadaartana qaado haddaan rabin ka tag waxaan ogahay aniga oon dee maahan inaan ka sheekeynaa safaarado ay ku dhegan tahay kaamirooyin oo kor laga fiiriyo oo dadka la yidhaahdo hadda saacaddan ma shaqeynayno microphone lagala soo hadlo safaaraduna waa meel sideedaba gurigii soomaaliya waaye muwaadinka ah iska leh shaqada muwaadinka in lagu qurxiyaa loogu talagalay marka saacadda safiir waxaan kugula dardaarmaynaa inaad noqoto kii soo qurxiya weliba waxaan aaminsanahay dadka aada u tegayso waa dad inta badan faham haysta marka haddii aad qurxiso waxay usoo laabanaysaa wanaaggaas wuxuu usoo laabanayaa dowladdaada dardaarankaas aan safiirka siinaynana waxaan siinaynaa dhammaan dadka shaqada guud ku jira askari ha ahaado xafiis ha fadhiyo shaqo kale ha ahaayo muwaadinku xafiiskaaga markuu yimaado horta qofka khidmada guud haya wuxuu u shaqeeyaa muwaadinka annaga dadkeenna dowlad u igmatay shaqada inay qabtaan
laga bilaabo madaxweynaha ilaa qofka ugu hooseeya wuxuu mushaar ka qaataa muwaadinka. Marka in muwaadinku intuu ku yimaado xafiiskaaga adiga aad sheeko gaara ku haysatid aad tiraahdo maanta kuma qaabili kareen beri imaaw, waxay ka mid tahay corruptionka. Waxaa musuqmaasuqa loo yaqaan, dadku waxay u yaqaanaan inaad lacag qaadato, inaad uga qaadato. Laakiin musuqmaasuqa waxaa ka qayb ka ah inaad shaqadaada qaban karin. Askari jidka taagan oo fududayn kara shaqada oo muwaadinku ka rabo ama meesha uu rabo ha joogee, haddii uu ku dhibo muwaadinkana waxay ka mid tahay musuqmaasuq. Marka adiga iyo annagaba waxaan iskula dardaarmaynaa muwaadinka shaqadiisu inay ka fududaato, ka qurxoonaato sidii ay ahayd meesha adiga lagu dhiibana. Dad badanaa marka waxaa laga yaabaa inay isu sheegaan dalka shaqadiisu ma qurxoone, maxaa dhibo aniga ka jira, dad meel walboo laga galo waa dhanaan ka tahay. Diinta sidaas maaha. Adiga waxaa quseeya inaa adiga fiicnaataa adiga diintu ay ku amartay, walaa taziru waziratun wizra ukhra. Adiga haddaa qurxin kartid xafiiska adiga aad joogto, aad fiicnayn kartid, adiga fiican ka samayn kartid, xafiisyada kaloo dhan oo halaysan adiga waxba kaama gelin. Ayadana waa point u yaala. Waxaana laga yaabaaba xafiiskaas fiicnaaday impactigiisa inuu ku soo laabto dad badan oo ka mid ay beri adiga kugu daysadaan. Marka haddaaba adiga fiicnaan karto sababaa u jirto aad u imaato ma jirto. Sacaadada safiir waa ku hambalyeynaynaa. Assignmentiga cusubna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo. Shaqo weyn aad soo qabatay oo aad dalka iyo dadka u soo qabatay, haddana mid kale yaa lagu sii igmaday. Haddee dadkan oo dhanna waa ku taageersiin kuley, hadda Washington ma wada geyn kartid, laakiin ka soo wac Skype iyo FaceTime markaad tagta xagga hana iloobin maanaa. Weli ciyaalkii xaafadda iyo saaxiibadii aanahay nooma fududo inaan fiisa soo qaadano Washington kugu dhimaadno. Adiga ruuxaaguna hadda inaad soo laabato 16 saac diyaarad xaggii xagga usii soo raato. Marka raggii saaxiibadaha oo la sheekaysan jirtay iyo ku briefing aad kala qaadan jirteen iyo wixii Mareykanka FaceTime laga jecel yahay, FaceTime-gaas ma badi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inta soo sharaftay xafladan oo runtii dee magacyadooda iyo maamuuskooda iyo wujuudooda aan soo koobi karin. Waa habeen farxadeed. Bahda siimadna maaragtay isbedelkaas weyn oo dee gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub inta ka dhexaysana iyaduna waa marxalad cusub oo bani aadamku uu isku cusboonaysiinay. Waa ugu hambalyeynaynaa dabcan gudoomiyaha cusub Dr. Cabdikariin waa naga maqan yahay caawa, laakiin caawa waxaa iska leh saaxiibkeen Al-Ustaadh Dr. Daahir Xasan. Congratulations, waa ku hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.